mar wooqadijo saciid qurxan oo ka tirsan haweenka aqoonyahanada soomaaliyeed ee ku nool dalka uganda ayaa ka mid a dadkii ay taabatay dhibaatadii 14-kii bishan oktoobar ka dhacday kilomitir 5 magaalada muqdisho ay ku dhinteen dad ka badan 300 oo qof. waxaan taxsi tiiraanyo leh u dirahayaa dadkii sida ba'an loogu xasuuqay oo dadka shaydaamiinta ah ay u xasuuqeen dadka masaakiinta ah ee soomaaliyeed soobe jidkii soobe isgoyska soobe. waxaana leeyahay ilaahay ha u naxariisto dadkii ay ka geeriyoodeenna allaha ka samirsi. waxaan ay ka hashay dhibaatooyinka falalka gurracan ah ee markasta lagula kaco shacabka iyo sida loogu baahan yahay in looga hortago. waxaani wax la arkay oo la maqlay ma ahan. waxaani waa ummadda soomaaliyeed xasuuq loogu talagalay oo shaydaamiintu ay ugu talagaleen. marwa khadiijo siciid gurxan ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqday in meel la iska dhigo wax kasta oo keeni kara khilaafaad iyo tafaraaruq oo loo midoobo sidii loogu hortegi lahaa cadowga u soo jeestay gumaadka shacabka soomaaliyeed. midooba midooba oo cadowgaan u midooba cadowga muqdisho kaliya kuma eka dadka madaxda midda ammaanka aan ku soo celcelinahayaa ammaanka dib ha loo eego baroor wax ma tarto baroor diiqna wax ma tarto. waxaa weeye marka hore ammaanka ha la sugo dad khibrad u lena ammaanka ha loo dhiibo fadlan. laakiin waa qani walaalayaalow madaxweynayaasha gobolladaan la hadlahay kaalmooyinka yaryarkaa oo shuruudaha ku xiran oo carabuhu idin siinahayaan dalkiinaa ka qanisan. waxay rabaan soomaaliya inaysa horumarin, waxay rabaan soomaaliya inaa shidaal loo soo saarin. fadlan an fadlan an fadlan niman shaksiyad leh brofesoraa idinku jira oo ka yimid adduunka horumaray waxaan idinka codsanahayaa kaalmooyinkaas yaryarka ah oo ducafadu idin siinayso inayna qaadan oo dalkiinii dadkiina u naxdaan dowladdiina ku kalsoonaataan. cilmi cismaan faarax boodheli raadiyaha iyo telefishinka qaranka kambala.